wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa mar kale maanta ka bilowday ololaha canshuuraha ee gaadiidka, kaas oo ah saddex biloodlihii ugu dambeeyey sanadka 2021-ka. Canshuurta wadamarista gaadiidka ayaa maanta ayaa ciidamada ilaalada canshuuruhu iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda maaliyadduba waxa ay si habsamada uga bilaabeen jidadka iyo diriqyada kala duwan ee gaadiidka umro ee magaalada Gaalkacyo. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka mudugga ee Puntland, Ismaaciil Cabdinuur Geesey, ayaa waxa uu marka hore muwaadiniinta uga mahadceliyey hoggaansanaanta sharciga, wuxuuna ugu dambeynta ugu baaqay in ay bixiyaan canshuurta ku waajibtay ee sanadlaha ee saddexdii bilood ee ugu dambeysay sanadka. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم رنتي مركز كوباد وحان سلام يا شعب وينها سوماليا ذي كل قن قبل كمدوك قبتا ان غلاشق يدول النبدا هر مركز يأمنك وحان أرجيني يا برارة يا خير إلهينا وحان كبر يا مدر كيسة إن حريسي سينو إنو قوغ الله وابارتي عليسك رنتي جرى إذن قدو القاضو inta kadib maanta ay taariikhdu tahay 20ka November sanadka 2021-da maalin sabti ah waxa ka bilowday dhamaan degmooyinka gobolka mudug ololihi gaadiidka ee semesterkii u dambeeyay sanadkan 2021 ee gabagabada ah runtii dhamaantood si habsami ah oo wanaagsan buu uga socdaa waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka iyo kuwa u kala goosha deegaanada dariska la iyo gobolkaba inay si wanaagsan ula shaqeeyaan shaqaalaha iyo ciidamada gudanaya waajibkooda iyaga u khidmeynaya. Waxaan shaqaalaha iyo ciidankana ku tirtirsiinayaa inay u nuglaadaan oo u dhimriyaan dadka anoo aad ugu kalsoon dhaqankooda, aqoontooda iyo tababarkay qabaan. Haddana waxaan ku tirtirsiinayaa inay nugeel badan u muujiyaan, ixtiraamaan, soo dhaweeyaan dadka wanaagsan ee canshuur bixiyaasha ah, dadka caadaystayaasha ah inay waqtiyada ololuhu socdo ama checkpointyada iyo kontaroolada inay ka dhudhuntaan isku daya. Waxaan iyakana u soo jeedinayaa inaysan intaa ka badan aysan dhudhuuman karinin, inay u hoggaansamaan dowladnimada iyo waxa waajibaadka lagu leeyahay, inay la shaqeeyaan dowladda in waajibaadka lagu leeyahay iyaka lagu khidmeynayo ay iska bixiyaan. Runtii dowladnimadu waa shacabka, iyagaa la rabaa inay dowladnimada u nuglaadaan, ilaashadaan khidmadaha yararka ee laga qaadayay. Waa waxa amnigooda looga shaqeynayo, waa waxa jidadka lagu hagaajinayo, waa waxa horumarka lagu sameynayo. Waxaan codsanayaa oo aan soo jeedinayaa in dhammaan dadka gobolkan ku dhaqani ay nala shaqeeyaan, gacan nagu siiyaan gudashada waajibkaas iyo shaqada iyakan u hayno. Idinka miidiyaha iyo bahda saxaafaddana aad baan ugu mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qur'aan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.